قدوميها مجمع علماء الصوماليات يوسف يوسف عينته دمان مرتشرفت كلا دوان برنامج كسو قيب قشي دمانتين waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka salaanta su'aal salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu بعد سلام waxaan ahaa gudoomiyaha kumeel gaarka ahaa garabka haweenka intii la soo dhisay barnaamijkeena garabka haweenka in la dhisno waxa bilaabnay 19 September ilaa maanta ay tahay 22 October shalatoolana waxa dhacday doorasho xalaal ah oo lagu doortay gudoomiyaha garabka haweenka marwa maama Xaliima Axmed maama Xaliima macallin Abikar oo loo doortay gudoomiyaha goobaad garabka haweenka ee xisbiga Darjir gudoomiye ku xigeenna waxa lagu doortay maama Aamina Xuseen oo loo doortay gudoomiye ku xigeenka goobaad gudoomiye ku xigeenka labaadna waxa lagu doortay Maymuun Mukhtaar Ramadaan waxaan aad ugu faraxsanahay xisbiga Darjir inay ka soo mid noqdaan haween gaaraya ilaa 500 ku dhawaad muddadii la dhisay bilka gudahooda aad noo farxad gelinaysa inay ka soo mid noqdaan xisbiga waxaan kaloo aad ugu hambalyeeynaa marti sharafta kala duwan barnaamijka ka soo qayb gashay waxaan rabaa tixyar inaan u tiriyo maamo Aamina maamo Xaliima macallin Abikar waxaan leeyahay waqti inuu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan qiimo quud ku leeyahay sabool cayra baa garan lixaad caafimaad qaba curyaan heediyaa garan dhalaan iyo caruurnimo duciiroobay baa garan duciiroobay baa garan أنا ماما حليمة إنها دايما وعاقلة يا قبر عكرها قسيني ماكو عن بحدي ها عندي أنا لابتي دتك كعلمنيو ماذا حذو دم باكرن